هذا أما ما أنت دولت أذن كأرقنا وما أنت كهينا مكت حلال على مالين على لقوتا مرك حدي أكتهين إن وحبون ما شل وهيني معني what is the reason أنا كتكسيشن الله ذا قاضي مذحين عنتو صباح وده نبض إين ولا على جاري أنا جي معني وحبرشون الله وريحة أنا الله ساين يلا ما إسكدينا إذا هكالمالين شركة علم بارستا دقالها يا بالمرينتا سياسة الصومالية يا مانت لغو قبتي مقالة تنعاسمة دي مقدشو شركة وحاسوه قبن قابسة جامعة السمت كان بداها جامعة ده فعويني كويا لمقدشو سنة كيمرا يا لقبتا سنة كان صدوني لبع علم بارس ايا لصوبا ديجي وعنا كاقب قريم مناسبة دان عردي دا كل يذاها كالدوبان اي جامعة دا كبرتا يا مرت شرف كلاو يكمي ذا هايين حلبان عبد الرحمن محمد حسين ودواه حقاياها جوكتا دا حفيز كرزل وزارها مامل كيا برياشة جامعة السمت وقهرين بروفيسر عبد النور محمد هرمود كوليد دا قالها جامعة دا السمت ايا شرح ايا وجيد كمناسبة دا مانتي ان سيباد وحان كددالنا انو نغضو انتلكتوال سنتر او صوماليا ودن افرن انو نغضو دمان اي كسو قيب قلان جامعة دا كالدوان اي دالك كويال كشقي ان علم بارستا كشقي ان وحان ادو قوم ادو علنا مضاحة جامعة دا السمت مرول بان اي لقولي رقليان ان ان goal ka jaamacadda ka dhigno not only teaching sidoo kale aan dadaal badan ku bixino knowledge creation aan ku bixino sanadkan waxaan helnay 61 paper ama 61 qof ah waxay soo codsatay inay ka jeediyaan shirkan ay ka jeediyaan paper iskooda ama cilmi baarisadooda ay ka jeediyaan 61daas waxaan aqbalnay 31 paper oo kamid ah aqbalnay waxaan maanta meeshaan ugu soo bandhigi doonaa hadii ilaahay yarahdo 26 paper oo ah research paper saddex oo ah policy papers iyo law paper oo ah commentatory papers iyo hal paper oo ah review paper isku dar waxay noqon doonaan 1 iyo 3 paper ay noqon doonaan dhammaan waxaan aqbalnay quantitative qualitative methodologies waxaan ku dadaalaynaa hadii ilaahaydmo sanadka soo socda conference proceeding inaan ku publish gareyno xiliban odoba kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa isna dhankiisa ardayda halkaasi ku sugnayd u sharaxay qayb ka mid ah 32 cilmi baaris ee la soo sameeyay slide-ka koowaad hadaan tagno waxa weeye dowladnimada waxa laga rabaa inay fuliso rabitaanka dadkeeda for inclusion and development and carry out interrelated functions shaqooyina laga rabaa marka dowladnimadu ma sawir bismaha midalan dad badan oo kamid ah dowladda hadaa warsada Soomaaliya siyaasiga uu yaqaanaan ama madaxweynaha dhe ama baarlamaanka dhe laakiin saas maahan dowladnimadu waa shaqooyin mujtamaac loo qabto isku dhex jiro tiro badan ah loogu talagalay Dr. Maxamed Ibrahim iyo Dr. Abdullah Cali dhankooda ayaa halkaas ay ka hadleen markaan joogno public sector-ka problem ana haysto waxaan daatamalay waxaan kan malay academic markay joogan even daatada oo central bank-iga taalo it was very difficult ani Abdunur ina helno waagi ho jaamacad am professor ka in hadda ma ogeyn hadii saaxiib aan lahayn am ana joogo waa gooni private sector ka wax joogo crisis iska haysto wax laga yaaba badaacinta ay keenan ku rafaadayso wax private sector ka haayo oo public sector ka marka ka gadanay ka qaad laga imin jiray natiijada ugu sii xun oo kale na gaartay waxay tahay capital flight wax la dhaho capital flight dhowr toban sano ka hor ayaan phd gi research ka ku sameeyay waa tan ah maalgashigii waddanka uu ku mataqaan isku transform gareen lahaa oo ka dhaqaaqda waddanka Soomaaliya hadda Afrika dhinac walba daraf walba aad tagto hadda Zambia tagto dad Soomaali ayaa shidaalka maamula capitalkii looga baahan yahay waddankeena lagu maalgeliyo waxay yaalaan maanta Zambia iyo South Sudan iyo Kenya iyo America iyo UK iyo meel walba yaalaan marka waa natiijada aan ka dhaxalnay burburkaas gudoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab oo halkaasii ka jeediyay khudbad inay naciib badan taabaneysa ayaa isna soo xiray munaasabadaasi gabagabadii jaamacadda Simad waxay xil weyn iska saartay mar walbana u taagan tahay horumarinta cilmi baarista shirkan maanta aan u taaganahay waxaa bilaabay 2014kii Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo xilligaas ahaa gudoomiyaha jaamacadda ilaa iyo haddana si sanad la ah ayaa loo qabtaa waxaan kaloo ay jaamacaddu leedahay sharci cilmiyeedyo arrimaha caafimaadka iyo arrimaha tiknoolajiyada iyo arrimaha business and development-iga ayagana qaabilsan oo mar walbaba sektorada kala duwan dhaqaalaha ama private sector ha ahaadan ama public sector ha lagu xoojiyo
waxay kaloo jaamacaddu ay soo saartaa journal Somali Business Review la yiraahdo oo magazine ah oo asagana ay dadka cilmibaarayaasha iyo aqoonyahanka iyo dheergaradkuba ay ku qoraan cilmibaarisyadooda laguna horumariyo private sectorka iyo istijaaxa. waxaan saas si lamada ku tala jirnaa insha allahu tacaala inaan shirar muhiim u ah arrimaha dhaqaalaha ee ganacsiga oo sanadla ah oo ka duwan kuwa hadda la qabto iyadana la qabto oo ujeedooyin kale oo dadka iyo dalka u baahan yihiin lagu soo kordhiyo insha allahu tacaala. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Radio I TV-ga dalsan Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.